Odayaal cuqaal wax garad iyo salaadiin ka soo jeeda deegaanada Togdheer iyo Haaji Saalax ayaa gabi ahaanba ka soo horjeestay Sultan Bulbul Cabdi Muuse oo lagu caleemasaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, iyagoo sheegay in aan laga tashan sultaanka cusub isla markaana sheegay inaanay beeshu ka warhayn. Waa kuwan cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka beeshaasi oo arrimahaasi ka hadlaya. Waxaanu ka hadlaynaa sultaan Hargeysa lagu caleemasaaray oo warkiisuna soo gaaray oo aanay beeshu iska ogeyn, talana ka yeelan. Mar haddaanu sultaankaasi ahayn mid la isaga yimi, mid lagu wada dhan yahay, wax la iska og yahay oo sultaanka halfto la iska ogiyo beeshu iska ogtani maaha. Habiir dad dhalinyarihii u taliyaan dee lama arag, dan heer ma wadaan, burburis bay wadaan. Waxaanu leenahay kuwaana ciddii mas-uulka ahay qabta, heerkana ciddii u talin jirtuun baa u talinaysa. Waxaanu maqalay nimaan la isku ogeyn ayaa sultaan qortay. Waxa arrinku iska ogeyn ninkii aanay sultaanka u soo dhisan ee haddii baxuun kali leeyahay aanay ka gelin kale ka gelin sultaan looma dhaqan karo annaga. Ninkanna maamulaya waa nin beesha caali sigay, isla ogtahay oo ay meel dhigatay. Waxaanu maqalay sultaan aan beesha cali sicii isku ogeyn ayaa waxaa inan ka doontay meesha la yidhaah Hargeysa. Dabeed koox yar oo dhallinyaro ah oo aan odayaashii waxba soo gaarsiin iyo beeshii toonna ayaa inankii caleema saaray. Sultaankaasu wax beesha cali siciid quseeya aanu ogolay maaha. Sultaannimaduna sidaa inay ka fac weyntay baan qabnay. Markaan wax iska weydiinay, wax laga weydiiyey oo odayaala oo madax dhaqameeda ah oo aqoonyahana ah oo ka tala bixiyey ma jirin. Markaa waa sultaan afduubahe sidaa nimankii hore u sheegeen. Annaga sultaan nooma aha. Waxaa la yidhi habar odayaadi badan baa dhintay, tacsiidii baa loo yimi. Habartii baa la yidhina waxaanu dhaqado waa ognaye, salaada ma tukan jiri, ilaahay baa uma baahin bay tiri. Ninka sidaa yeelay waa ninaan ilaahay u baahin xigaalka iyo calsiid ma ogolin. Halkan waxaan ka caddaynayaa inaan hudheel lagu caleemo saartay oo innamaga dangaara leh oo aan reerkayagaba ahayni ay dabada ka riixayaan inaan horta annaga sultaan noo noqon karin. Ninkaasi haddii uu iskiisu sharaxo oo ilaaha sultaan baan ahay hebel baa la yidhaahdaa, rag kale isu sharaxaba way jiraan, maad cidina kuma qabsateen. Caaqil buu ahaa, beel buu caaqil u ahaa, hadduu beeshiisii sheegtana cidina kuma qabsateen. Waxaa la haystaa oo mari waayey waxaan ahay oo aan isu caleema saaray sultaanka beesha cali siciid, beelweynta cali siciid. Ta aanu ku haysana aanu ku hadlaynaa waa taa wax allaale iyo wax saa la sheegay beeshu ay ka ogeyd, waxaa nalaga ogeysiiyey, waxaanu ka shiray, wax noo yaallay midna ma jirin. Waxaanu leenahay sidaa odayaashu ku dhaawajiyeen anigoo madax dhaqameedkiiya habka sultaannimo lagu doorto iyo wuxuu matalana waynu naqaanaa iyo waddada loo maro waynu garanaynaa. Waxaanu leenahay waddadii sultaannimo iyo kii reernimo iyo kii aanu ku ballannay midnaba ma aha. Waxaanu leenahay Soomaaliland ninkii sultaan yidhaahda dembi buu ka galay reerka maadaama aanan anagu dooranin. Yaasiin Dhagacadde, Sab TV, Burco.